حسين كاين حيد حقي كحجين كارمها جودها حسب جم عارض كاي ودنه وتلفزيون كيستار كلها اللي مجال ذبرعه وحوساد جو جهاد لي حسيتان كاي حكومة الصومالي لان استيشن يتبان كمل لحصو مناسبة مالين تقرن يسديد يتبان كمل حقي هاي وحو حكومة الصومالي لان رين تاسيس هذا جو جود عليه لي يسقون حقي وشجين مالين تاسي كوب بعنت هاي مالين تشن يتبان كمل يحس كاس ويل الصومالية حقي هاو كهاد لي عارمها سوى حويدي مالين تي مناسبة قرنك سديد يتبان كمي شعب غرير سومالان دورتين غوري ستاقودة اي كل واقين إلا ودي اوغا عالم كو اوغا إن مانتا لما يدامو وحس بيو كلمية او ما يدامو او يرادات كانون حريصانين او حويين واين مالين روادان ولي قد بالروادان بيسوق اللي جرتي وقت كان اوه اللي هروم رين جري وانا اللي فوديدين جري لكن سيانا وحان وارقنا ما يدان مالين تا ايرادين وحبان وحان حسن ايدين مي waan soo hormarinay waxay ku aasteysan tahay maalin wadankii Soomaaliya u taariikhaysan oo ugu taariikhaysan 15 kamay waa maalintii dhaqdhaqaaqii SYL ayay ku taariikhaysan tahay caalamku ogeeyay Soomaaliyana ogtay marka han leenahay wardeedii nimay iman noqon karto 15 kamay la xuso hadda 15 kamay xustay waxa xustay maalintii SYL war waxa leeyahay maalinta maalinteedii laga raray maalin kale ayna lahayn taariikhdeeda ayay u guureysay taa kulmiyana waligiiba wuxuu aan wax jireeyo waa la arki jiray tanana ugu ma horeeyso waxaan leeyahay kulmiye ama ka xukuumadda maanta joogta ha noqoto ama tii hore ha noqoto waxa ummadaas ay la yaabto uun baa ka soo baxay mar marka dambeysa badii baa laga qaaday iyagoo nool soo jooda ayaa la gurtay dhayraadkeedii la gurtay ee hawadii baa la qaato Soomaaliya qaadatay ee wixii ay reer lahaayeen reer Soomaaliland ay lahaayeen ee dekedihii iyo airport-dii aya Soomaaliya soo saxiixdo leeyahay iyagu waxba kale ma aan gelin oo la gal waxa la waxa halka ka muuqata in aan danayn kulmiye uu danaynayo wadankan iyo dadkiisa aan jiray halka uu leeyahay waxaan uga naxariisanay maanta waa rabadan waraabaar baa ku soo dhacday haday naxariis u naxariisanaysan oo wax siinaysan oo hagaagisan oo hagaar libaxaysan een xoolalaan baa ku dhacday tuulooyinka iyo magaalooyinka dadkiiba ceeriyaamiyay oo qariyay inta ku meheradaysanaysan iskuul eebiyay iyo hanuunin la iibiyo iyo meel umada ka dhaxayso la iibiyo geesta kale xogay ku xigeen kaarimaha gudaha xisbiga mucaaradka ay wadani waxa uu mahadcelin ballaarin u soo jeediyay gudoomiyaha xisbigaasi dr abdulrahman maxamed abdullahi ciirro ku bagaadiyay safarkii mahadcelinta ay ku maray gobolada somaliland waxaana uu yiri sharax madaxweynaha xisbiga wadani iyo waftigii uu hoggaaminayay ee sida nasteexada iyo naxariista leh u soo maray ama u soo kormeeray ama ugu soo mahadceliyay dadweynihii sida hagaarleyda u doortay ee musharax madaxweynaha iyo xisbiga wadaniba ee hase yeeshay oo kulmiye codkoodii boobay waxaan leeyahay een waxa uu asiibay musharax madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminay waxa asiibeen in ay soo u soo mahadceliyaan soono booqdan dhamaan taageerayaashi iyo xafiisyadii ee xisbiga wadani uu ku lahaa gobolada oo ay dadweynuhu kula kulmeen oo xog warreen sida ay waxyihiin iyo sida ay wax ahaayeen ugana mahadceliyeen sidii quruxda badnayd ee miisaanka lahayd ee ay u doorteen xisbigooda iyo musharaxooda wa Khalid Bakayle fogaanka xorta Star TV Burco